idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan quruxda badan oo ah aan ugu magac darnay dalxiis iyo damaashaad oo ah wejigiisii ugu horreeyey. Waxaana daba socda barnaamijyo dhowr ah oo aan qaban doono bishiiba mar aan ku horumarin doono dalxiiska dalka oo dalxiiskeennu uu soo maray marxalado badan, dalkan uu ka soo kabanayo colaado tiro badan, anoo ka duulaayo dardargelinta iyo horumarinta dalxiiska dalka. Istaraatiijiyadii ee dejisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska uu kow ka yahay dalxiiska, wixii faahfaahin iyo siyaasadaas oo dalxiiska iyaduna la ansixiyey bishii December sanadkii tegay waxaa noo faahfaahin doona wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Master Aadan, oo runtii anigu hadduu baan imide hawshan isagu liirka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaarad ahaan, sidaa agaasimuhu sheegay, waxaa farxad noo ah caawa annaku haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan u taagannahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Dagaallo badan iyo waqti dheer oo Soomaalidu ay ku soo jirtay colaado runtii micno daraa, kadib dalka Soomaaliya maanta aad iyo aad buu runtii uga soo kabanayaa muddadii dheerayd ee ay ku jireen qaabab kala duwan oo nabadgelyo daraa, iyo dadka oo runtii ay ku adkayd nolosha iyo nabadgelyada dowladda nabad iyo nolol oo magacaas oo u taagan labada wax ee Soomaalidu maanta ugu jeceshahay oo ah inay nabad helaan iyo nolol helaan. Wax aad iyo aad u badan ayay runtii ka qabatay, iyadoo dowladihii ka horreeyeyna runtii qoriisu dhiibay ahayd oo midba meel soo gaarsiinaysay. Laakiin fursadda hadda dowladda taagan wax badan badan ayaa u qabsoomay. Waad ogeydeen laba bilood ka hor halkaa waxaanu ku qabanay bandhigga laba maalmood oo bandhigga dalxiiska iyo tourismka ama travel and tourism expo oo dhalinyar aad iyo aad u fara badan ka soo qayb galeen. Wax quruxsan, wejiga quruxsan ee Soomaaliya lagu soo bandhigay. Haddana maaragtay qaybta dalxiiska ee wasaaraddu Farxiya Samaan iyo tiimkeedu runtii waxay qorsheynayaan markii sharcigii dalxiiskana laga ansixiyey golaha wasiirada ama siyaasadda dalxiiska, horumarinta dalxiiska, waxay horumarinayaan oo hadda kadib sidaa ay sheegtay qaban doonaan barnaamijyo isdaba jooga oo dalkeenna oo ah goob dalxiis leh bad dheer oo Afrika badda ugu dheer iyo dabeecad quruxsan oo caafimaad leh iyo beaches ama xeeb quruxsan oo dalka oo dhan meel kasta ay tahay goob dalxiis. Ilaahay ku mannaystay xoolaha kala duwan. Ugaadhu inkastayna ka carartay xilligii dagaaladii sokeeye, haddana ay tahay meel ugaadhu jecesha oo markiiba ay usoo noqonayso usoo dalxiis tegayso haddaynu nabadgelyada soo celino. Waxaanu doonaynaa inaan wejiga wanaagsan ee Soomaaliya ay leedahay adduunka tusno, oo wararkii hore looga faafiyey ee ah dal aan nabadi ka jirin, dal argagixiso joogto, dal burcadbadeed joogto, aanu bedelno ayaanu wasaaradahaan u taagannahay insha allahu tacaala. Waana bedelmayaa horumar weyn oo xagga amniga iyo xagga soo kabashada hay-adaha dowladda iyo ayaa jira, oo aan isleeyahay waqti kooban waxyaalaha ka dambeeya nabadgelyada darada iyo nolosha adag ee ummadda Soomaaliyeed weli haysataa way isbedeli doonaan, si fiican bay isu bedeli doonaan insha allahu tacaala.
waxaan runtii ammaanayaa hoblada waaberi dadaalka badan ee ay had iyo jeer ku bixiyaan farxad inay ummadda u soo jeediyaan wacyigelin u sameeyaan marka qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay ee warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska kulligood waxay u taagan yihiin inay rajo abuuraan ummadda soomaaliyeed wax quruxsan tusaan ummadda soomaaliyeed akhbaar gaadhsiiyaan iyagoo kaashanaya dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladaha xubnaha ka ama dowladaha federaalka xubinta ka oo iyaguna warbaahin fiican oona si fiican u wada shaqayno leh marka halkan oo ah masraxan habeenno badan ayaad sidaan oo kale wax farxad leh ugu imaan doontaan iyadoo tiyaatarkii weynaa tiyaatarka qarankuna uu noo furmi doono dhowaan insha allahu tacaala oo kooxda waaberi iyo kooxaha kale qaranku sidii la arki jiray ugu qaban doonaan riwaayado iyo majaajilooyin iyo wacyigelin kala duwan ay ugu qaban doonaan haddana habeenada qaar halkanaan wax fiican ku qabsan doonaa waxaan u mahad celinayaa runtii labadii maalmood isku soo xigay lasoo dhaafay wasaaradda waxyaalo badan oo horumarina tababaro ayaa ka socday oo qaar ka mida maanta wasiir ku-xigeenku u xidhay horumar weyn iyo muuqaal badan oo runtii waxtar leh ummadda soomaaliyeed waxtar u leh ayay wasaaraddu bandhigi doontaa bilaha soo socda insha allahu tacaala marka dhammaan tiimamka halkan caawa noogu sameeyey xafladan dhaqanka ee quruxda badan xafladan dalxiiska ee quruxda badan dalxiiska iyo damaashaadka maasha allah waxaa loogu magacdaray xaflada ama caweyska dalxiiska iyo damaashaadka annagu halkan cambuulaan ku cunay iyo bun marka dalxiiska iyo damaashaadka magac fiican weeye nala damaashaada magaalada muqdisho iyo dalka oo dhan wuu dhammaaday xilligii madoobaa ee ummadda soomaaliyeed xilligii rajo la-aanta xilligii dagaalada iyo dhibaatada wixii ka dhimanna dowladdu gacan fiican ayay ku haysaa insha allahu tacaala laakiin dadka moralkiisu inuu soo noqdo dowladda la shaqeeyaan amniga iyo soo kabashada soomaaliya laga wada qayb qaato ayaan doonaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladan iyo intii ka qayb qaadatay habeenka dalxiiska iyo damaashaadka muqdisho aad baan idinku mahad celinayaa.